gabadhan yar ee aad aragtaan waxaa ku dhacday cadaaladdarradii adduunku ugu weyneed hooyadeed ayaa markii ay shaqada aadaysay waxa ay gabadheeda uga tagatay cid ay deris yihiin oo ay rabtay in ay gabdhahooda yaryar ula ciyaarto ayna u haayaan laakiin markii ay shaqadii ka soo laabatay ee ay gurigii timid waxa ay aragtay gabadheedii oo inta la kufsaday la jarjaray jirkeediina la bedelay guriga iridiisiina loo dhigay ah xanuun badanaa qisada aan maanta raba daawadayaal inaan halkan idinkugu soo koobo runtii ma aqaan qaab aan u sheego yacni sida ay u xanuun badan tahay waxaan ka sheekayn doonaa kiiska naxdinta leh ee gabadhan yar oo lagu magacaabo heaven awood taas oo ah gabarh yar oo toddoba sano jir ah si xunna loogu dilay magaalada bahirdaar ka hor kufsi xanuun badan oo loo geystay haddaba muuqaalkan marka aada daawato ilaa iyo dhammaadka waalid kasta oo i daawanaya runtii maanta wixii ka dambeeya caruurtiisa cidh islaameed ugama tegi doono weliba gabdhaha kuma sii jiraan yacni qisadan waxaa aada iyo aada ay u taabaneysaa qalbiga qof kasta oo waalid ah gabadhan waliba waxaa kaaga sii daran qaabka loo dilay waxaa kaaga sii daran kufsiga loo geysta ee xanuunka badan ee jirkeedii la jirjiray waxaa intaasi u dheer in ninkii gabadhan miskiinta ah dhibkaas u geystay uu maanta xor yahay oo uu si xornimo ah ku nool yahay arintaasna waxay keentay in dhammaan adduunka oo dhan gaar ahaan dadka etoobiya oo dhan ay kacaan in ka badan laba boqol iyo konton kun oo qofood ayaana online-ka ka dalbaday in kiiskan dib loo furo xukunkii maxkamaddana racfaan laga qaato hadaba daawadayaal kusoo dhawaada qisada oo faahfaahsan oo aan furfuri doono iyo sida a waxu dhaceen ninka dhibka geystay magaciisa iyo xogtiisa ayaan iyadaa barnaamija ku adnmarka horesabaya waxaan si xusmad ku jirta dinkaga codsanaya inaad muuqaalka inoo qorxisaan oo aad lkta inoo saartaan janalkana aad sbkrb inoo dhahdaan gambalelkana aad ufurataan hadii aad jecesihiin qisooyinka ncaa todbaadk haama abo inaandnsoo gudbiyo waa dinka yo sidoo ale

waxay la nooleed hooyadeed oo inlmater ah ama garoob ah sidoo kale oyaeed iyada ayay gabar ka qabtay waxaana gabadhan inta badan hooyada markii ay shaqada aadeyso ay oga tagi jirtay cid ay derisyihiin yan wxahaa guriga guri isku furan oo dabadaeyiiin oo guramar waaka dhadaymagaaaabada oo dhinaca galbeed wadanka etoobiya uga taala waxaana dembigan foosh xun ee arxandarada ah geystay nin lagu magacaabo gednet baye kaasoo sawirkiis aad halkan ka arki kartaan hooyada waxay ahayd qof shaqeeya maadaama ay shaqeyso uma suurtageleen shaqada iyo gabadha ina isku hayso sidaas daraadeed waxay doorbuda jirtay xiliga ay shaqada aadeyso guriga ninka lagu magacaabo kednut bay in ay geyso gabadha halkaas oo ay sidoo kale kula noolaayeen isaga sadex gabdhood oo uu dhalay iyo sidoo kale walaasiis iyo xaaskii uu isaga qabay ayaa yan guriga ku noolaa aradad qoyoo degana ahayeen hoyadana gabadheed inta ukeensato aya markastaga taajiramaalin maalmaha kamid a dhamaadk bishii agosto waxaa dhacay runtii wax aad io aad u naxdin badan oo foolxun yacni wax xitaa qaab looga sheekeeyo aysan jirin runtii qaab qof waalid ah oo beer wax dhalay uu ku yaalo uusan qaadan karin in looga sheekeeyo ninkan isaga oo guriga jooga gabadhii yareed ee hafiinna looga tagay guriga ee gabdhihiisa la ciyaarayso ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabdhihii kasoo dhexbaxsaday gabadhan yar hadda waa gabarh yar oo toddobo sano jir ah maanka ku hay markii uu kasoo dhex bixiyey wuxuu geystay meel gaar ah waana uu kufsaday kufsiga uu u geystay oo aad iyo aad u fool xun si aysan u qaylin darteed afka ayuu uga shubay ciid ilaa u naqaska ku dhago oo ay aamusto yani si u ugu aamusiyo ciid aad u badan oo dhoobo ah ayuu afka uga buuxiyey ilaa ay aamusto oo ay shib tiraahdo

in gabadhii musqusha intuu geeyey ama gabadhii inta musqusha la geeyey sida dharkii loo dhaqay yani waxaa jirto geed oo musqusha lagu dhaqo oo carorin camal ah ama carorin ba aan dhahno oo musqusha lagu dhaqo taasuu soo qaatay kadibna waxa uu ku shugay korkeeda oo dhan si baaritaanada dheecaanada ee d n a ee la baarayo aanan loogu ogaanin qofka dembiilaha ah ee dembigan geystay intaas keliya kuma ekaan si dembigan aan loo aqoonsan wuxuu sameeyey jirkeedii ayuu cadcad u jiray welibana si fool xun oo laga naxo intaas keliya kuma ekaan ninkan arxanka daran ee naxariista xun ee gednet lagu magacaabo waxa uu sidoo kale sameeyey gabadhii intuu soo qaaday meydkeeda ayaa waxa uu dhigay gurigii hooyadeed hooyadeed oo shaqo ka timid xilligii ay shaqada ka imaatayna ah ayaa markii ay guriga timidba waxay aragtay meydka gabadheedii oo si xun loo dhibaateeyey kufsi fool xunna loo geystay oo guriga eridiisa taalla waa gabadhi yareed ee habein ahayd markii ay saas indhaha u saartay kadib waa ay qarracantay naxdintii ay maalinkaas qaaday oo sanad ka hor ahayd naxdintii ay qaaday ilaa maantadan aan idinla hadlayo sidaas ayay u gariireysaa marka muuqaal laga soo duubo waxa yaabka badan ee hooyadan ku dhacay keliya ma ahan gabadheydii in inta la kufsaday la jarjaray ee la dilay e waxaa sidoo kale aad iyo aad uxanuun badan qaabka maxkamadii ay cadaalada u doonatay ay kiiskan u fulisaamamagabar yar dilay kufsaday hadana biniaadanimada wax ka baxsan sameeyey oo hilibkeedii jarjaray maaadeed aananaban markii dhibaatada nuucaana uu geystay cidina sooma qaban oo si xornimo ah oo xoriyad leh ayuu weli isaga sii noolaa ilaa markii dambe xukun ama cadaalad u muuqata mid maamada lagu qancinayo maxkamad ay dhoodhoobtay ama ay samaysay sababta aan taas u leeyahay waxay tahay ninkan xukunkii lagu xukumay ee maxkamadda ku xukuntay adduunka wixii dad joogay oo dhan ee kiiskan arkay ayaa ka carooday kana argagaxay lana yaabay nidaamka garsoorka ee etoobia hooyadii gabadhan dhashay oo lagu magacaabayay abeglash ama abegyelash markii ay maqashay xukunka ku dhacay ninkii kufsaday jir dilay jarjaray oo dilay gabadheeda xukunkii lagu xukumay markii ay maqashay runtii aad iy aad ayay u argagaxday weliba si walbahaar leh oo naxdin leh ayay u argagaxday yacnii way qaadan weyday sida gabadheeda dhibka u dhacay iyo sida ay maxkamaddu wax u xukuntay maxkamadda magaalada bahardaar ayaa gabadhan yar ninkii dilay oo lagu magacaabaya ged night pyor ku xukuntay shan iyo labaatan sano oo xabsi ah weliba xabsigaas ayaa noqday mid dad badan ka careesiiyey qaabka loo xukumay ilaa iyo hadda kiiska naxdinta leh ee habeen awood oo toddobo sano jir ah oo si xun loo kufsaday looguna dilay magaalada bahirdaar ee waddanka etoobia ayaa waxay dhalisay caro weyn oo dadkii oo dhan ay iskugu soo baxeen ninka lagu helay dembigan foosha xun ee gednad bay ayaan lagu xukumay xabsi xarig ah oo dhan shan iyo labaatan sano iyadoo dad badani oo qoyska gabadhan ay ka dhalatay qoyska gabadhan a kadhalatay dadka soo jeeda ay u arkaan kiiskan in uu yahay mid cadaalada baalmarsan dabacsan oo aan sharci ahayn yadoo arintaaslaga jawaabayo waxaa la bilaabay codsi online-ka ah oo lagu dalbanayo in arintan mar kale dib loo furo ururka haweenka ee etoobiya ayaa iyaga oo cuskanaya qodobka soddon iyo shaganaad ee sharciga waddankaas waxay sameeyeen bog oo cadaalad loogu raadinayo gabadhan loona dadka loona sheegayo inay u dalbaan in kiiska dib loo furo oo ninkan xukunkiisa wax laga bedelo maxkamadda qodobkii ay cogsatayna dib loo fiiriyo haddaba ma is leedahay dad ku dhow nusmilian dad a ayaa kiiskan saxiixay labo boqol afartan iyo afar kun oo qof ayaa maxkamadda ka dalbaday in xukunka gednet bayo dib loogu noqdo si loo muujiyo culayska dembe ee uu ninkan geystay codsiga dadka ayaana ku baaqaya in ciqaabta ninkan lagu xakumayo ay noqoto mid ka duwan middii hore wuxuuna muujinayaa baahida deg dega ah ee loo qabo in la ilaaliyo sharciga oo ah midka dadka isku haya iyadoo dadka ay dalbanayaan in kiiskan dib loo furo ninkan dilka geystay ee arxanka daranna uusan xaq ulahayn in si xoriyadah uu ku noolaado yani dil iyo kufsi wada jiro ayuu geystay waxaana lagu xukumay shan iyo labaatan sano oo kla oo wliba u racfan kasii aadaa hooyada gabadha yar dhashay oo iyadana lagu magacaabo abeyalesh adebacs halkaanaad ka arki kartaan xogteeda ayaa sheegtay inay la kulantay hanjabaado intii ay cadaalada u raadineysay gabadheeda kiisku waxa uu ahaa mid aad i aada o culus keliya iyadu kama aysan hadlin hanjabaadaha ay la kulantay iyo cadaalad darada ee sidoo kale waxa ay ka sheekaysay nidaamki sharci ee etoobiya oo ay sheegtay inuu yahay mid ku tacadiyey iyada sidoo kalena tacaddi ku ah haweenka iyo caruurta waddankaas mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda etoobiya ayaa arintani ka hadlay waxaana ka mid ah wasiirka haweenka iyo arimaha bulshada ee etoobiya oo lagu magacaabo erjigi tashi aada ayuu u dhaleeciyey dembigan xun ee ka baxsan bani aadanimada waxaana uu wacad ku maray in uu cadaalad u raadin doono gabadha yar hooyadeed

in uu kaga guuleysto racfaankiisa oo la sii daayo goor hore sheekadu waxa ay tahay mid kumanaan kun oo qof oo adduunka ku nool weliban u badan dadka reer etoobiya ay cadaalad u dalbayaan gabadha yar codsiga ayaana ah mid dadka oo dhan ay ku dalbanayaan in gabadhan cadaalad loo raadiyo haddaba qisada goorme ayay dhacday qisadan waxa ay dhacday لباتن إيه اللحدي ديسمبر سنة كي لبضوكن إيه سدح إيه لباتن كبدان ير أيان لنا لديباتي حل لغا ساحدة أه إيه دور سؤال أو كردوان أيا كتاغن تد بدن أيا قصدان أوه يستقن إيه بشان هدى لغو كده جلو إيه سنة كان لكن قصدان ورقد عافمات oo soo baxday oo isbitaalka amiin kasoo baxday waxa ay sheegeysaa december labaatan iyo lixdeedii labada kun iyo saddex iyo labaatan in ay dhacday waxaa sidoo kale warbixin kale oo lagu qoray dhinaca internetka lagu sheegay inay dhacday maalin sabti ah july labaiyo labaatankeedii labada kun iyo saddex iyo labaatan si kastaba qisada gabadhan yar ayaa ah mid aad iyo aada u xanuun badan sidoo kale kisadan waxay diraysaa fariin kale oo ah in hooyo iyo aabbo kasta ama waalid kasta haddii ay awoodaan in ay iyaga guriga joogaan oo ay caruurta hayaan ama ha isbedelaanen in caruurtooda ay meel amaana ku ogaadaan sidoo kale waxay aada iy aada qisadan muhiim ugu tahay qof kasta oo ah waalid wax dhalay يعني عشر في عن أيان أمالينا يا إن أي ضدكو كا قادن كران وحا إتوبية كا دعاي يعني قبدان وحان ليه كرنا وحا كون دعاي كنتي قدر أي هيد أو حق الله أي كا قرنيد عنو بيارو كنتي أن دن بلا هيد أو سقيرو هو تدو بسينا جرأة أهيد ايه لكن وحا انت سدار وحي تاي يعني قاب كي أي محكمة دي أحو كنتي محكمة دي سيدي أي كيس كا قولك تاي أيا رنتي آه ميت كالو ويا بدن تطبضن أيان رنتي أرنتان ولا حوق لحكم

oo sidaan iyo si lamida loo dhibaateeyo markasta dhibaato xoogana runtii markasta loo geysto dhadadan markaa aad aad ay anun badantaha ia mrarintan wax badan uga ogaano waxaa isku dayay inaan raadiyo xogaha muhiimka ah kuwa internetk lagu daabacay wax ka baxsan maadaam qisada aan heli karno dad aan ka xigan karno oo ila wadaagay

لنا أنا وحدي كرنا هوي داس ما أنت وحدري قلب يجب يحنون يقول بهار لنا أنا يتوب يودن جر... أيه فضيحة لنا عجر جرسورك هو جهيزة ما دام قبلنا أنا وح عي يسد محكمة ضوء حكم تي أيه لبر قاب أو كل دوان يعني اسمه قلمان أيه للي هذا وح للي هي بشا ديسمبر أيه لقبل إن يه إن لسوي ماذا ايه سنة كان